soomaaliya ciidamadeeda waxay diyaar garow ugu jiraan inay si buuxda ula wareegaan ammaanka dalkooda dabayaaqada sanadka labada kun afaryo labaatanka oo ah markaay cutubka ugu dambeeya ee admis faaruujinayaan soomaaliya golaha ammaanka ee qaramada midoobey ayaa isku raacay dhimista lagu sameynayo admis iyagoo muddo lix bilood oo ku eg deceember labada kun afariyo labaatanka ugu daray joogitaankooda soomaaliya durbo waa lagu dhaqaaqay wa tallaabadaasi waxaana lagu wadaa in laba kun oo ka mid a ciidamadooda ay e soomaaliya dhowaan kala baxaan halka maalmo ka hor ay e saldhigyo dhowra ku wareejiyeen ciidamada dowladda tan iyo bilowgii howlgalka nabad ilaalinta midowda afrika waxaa qaybka ahaa ciidamo dhan labay labaatan kun oo ka kala socda dalalka afrika oo ay ku jiraan kuwa ay e soomaaliya soohdimaha la leedahay dhammaadka howlgalka admis ayaa noqonaya mid imaanaya xilli soomaaliya ay haystaan caqabado kala duwan oo ay kow ka tahay saameynta amniga ay dalkan ku leeyihiin al-shabaab oo ah koox mayal adag oo shan iyo tobankii sano ee ugu dambeysay dagaal kula jirtay dowladda welina ay gacantooda baaqi ku tahay dhul badan oo ay awaamiirtooda ka socoto waana kuwo weerare joogta ee cabsigelin keenta in awaamiirtooda la tixgeliyo ku haya deegaanada ee dowladdu maamusho caqabadda kale ee soo labaysa ayaa noqonaysa kalsoonida lagu qabi karo ciidamada soomaaliya inay ammaanka dalkooda hantaan marka la eego tayadooda iyo qadiyadooda wadaninimo madaxdii ugu horraysay arrintan walaaca ka muujisay waxaa ka mid ah madaxweyneyaasha dalalka jabuuti iyo kenya oo ay ciidamo ka joogaan soomaaliya kuwa uu sheeki geliyey ammaanka soomaaliya ee gacanta loo gelinayo ciidamada qalabka sida inkastoo aan la hanin tiro sugan haddana tobankii sane ee ugu dambaysay waxaa kordhayay ciidamada dawladdu do qoranayso kuwaas ooay tababaradooda ka caawinayeen dalalka taageera soomaaliya ciidamadan oo ah kuwo aad u fara badan waxay wajahayaan culaysyo kala duwan oo diidi kara in mas-uuliyadda la saaray ay ka soo dhalaalaan waxaana arrimahaasi qayb ka ah tababarada aqoon karansiga ciidanka ae helaan oo yar ama aan jirin waa mid koobaysa khibradda iyo waaya aragnimada ay ku maamuli karaan amniga dalkooda sidoo kale cunuqabateynta hubka ee saaran soomaaliya iyo culayska ay ciidanka soomaaliya ku qabaan arrintaasi waxay soo gaabin kartaa inay xajistaan saldhigyada furimaha ku yaalla ee lagu wareejinayo maadaama aan ogsoonnahay in al-shabaab gacantooda uu ku jiro hub casri ah oo ay xiliyo kala duwan ku furteen weerare ay admis ku qaadeen arrinta kale ee in lala socdo mudan waa duruufta dhaqaale ee hareysay ciidamada kuwaas oo mushaharaadkala siiyo uu aad uga hooseeyo kan admis mushaaraadka ay helaan o aan kafay karin noloshooda iyo tan qoysaskooda oo lagu daray ballanqaad la-aanta ubadka ama ehelka askariga naftiisa qaranka u yabowhaya waa mid dhaawacaysa dadaalada laga filan karo askari ammaan dal dhan lagu halaynayo dhanka kale waxaa xaqiijin iyo hubin u baahan dhowr qodob kuwa oo laga taaban karo saameynta ay ciidamadan ku leeyihiin sirdoonada dalalkii tababaray oo ilaa maanta qaarkood bixiya mushaaraadkooda waxaa muhiimad gaara leh in si qoto dheer loo milucsado qadiyadooda wadaninimo iyo kadhab ahaanshaha difaaca dowladnimada soo kabanaysa ee soomaaliya sidoo kale waa lama huraan in la xaqiijiyo inay ka madax banaan yihiin siyaasadda dalka ee ku dhisan nidaamka qabaliga taas oo soo dadejin karta isku dhac dhexdooda ah oo fashilo si yoolkooda sugidda amniga dalka dhammaan qodobadan kala duwan eyaan soo qaadanay waa caqabadaha loo taag hayo ee ka dhalan kara ammaanka dalka ee lagu wareejinayo ciidamada xoogga soomaaliya admis oo soomaaliya soo gashay sannadii labada kun iyo toddobadii waxay muddo dheer kaabaysay ciidamada soomaaliya oo duruufahan iyo kuwo ka badanba wajahayay waxaana bishii april ee sanadkii tegay uu golaha ammaanka magacii howlgalkooda ee amisom ku beddelay admis ha yeeshee maanta waa kuwo si buuxdo u xaqiijinaya ammaanka dhul baaxad ahaan aada u dheer oo ka tirsan maamulada dalka waxaana ka mid ah gobollada baay bakool jubbooyinka ilaa gado oo kaalinta amni ee ku tiirsan admis ay adag tahay in la buuxiyo bixitaankooda ayaa sida khubarada amnigu sheegayaan cuuryaamin kara wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah al-shabaab kaas oo ay door ku leeyihiin admis gaar ahaan waddamada safka hore in dhoweedba dalalka taageera soomaaliya culays weyn ayay ka muujinayeen dhaqaalaha uga baxa howlgalka admis balse tallaabadan gabagabada u ah howlgalkooda eay dowlada soomaaliya hor boodayso waa arrin bidhaaminaysa deg deg mustaqbalka ay ka dhalan karto culays kale oo amni si kastaba soomaaliya wakhti dhow ama mid fog waxaa qasab ku ahaaneysa hanashada ammaanka dalkeeda waxaase si ay taasi u suuro gasho mudan in ahmiyad gaara ay siiso dib u habeyn ciidankeeda ah oo isugu jirta hoggaankiisa qalabkiisa dhaqaalihiisa niyadiisa iyo qorshahooleedkiisa oo haddii dhammidood xoogga la saaro keeni karta in la helo ciidan dowladeed oo huwan sharaftii qarannimo kuwaa oo lagu hadleyn karo amniga dalkooda ayaa la qoysta shabeelle t v muqdisho